وراكسن داود يال مركلة كسو دوادا وركي وفتسن هالكني و Universal TV Studio أنا كلنا حي مجال هذا هرجيسة وعن ستو سيد يقصو قد بينا يا وركي عالمك وعن يدين سو شيء يدين دونه حد يلا هو دلا يدمه أنا جو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين حكومة الصومالي لنا يا وحى إشاعة قاعدة إن السنة كان أنت اللي جوجو تشرو عابق كوفيد 19 وديبو صو عصمون هذا أيو جريو دين تدد يو تلنقف هالكترة آدو بدلنا أي عابق كوفيد 19 لجهله وريا هيك حسين عاتي الجامعة يا وركاسي واحد من قصو دري مقالة دبور ما هو قاري وزيرك وزارة دهور مرينت عافي ماتكم وزيرك وزارة دهور مرينت عافي ماتكم سومالي لان بروفيسور عمر علي عبد الله يبدي وصفر شق قصو قاري مقالة دبور ما يحنون تقبل الكاود اللي جماعته وعو كرمير قسمي لسم بلارين هو اللي قسمي اسبتال كمقالة دبور ما يصدق كلا قريب لوجو ترى قري إن لديه مشين كدت ككليا لوجو دقي دانو يوري وقريب تشبار ككوفيد 19 وعو وزيرك وزارة دهور مرينت عافي ماتكم سومالي لان كور بحيي كيسس كيو قدم بي عبوق كورونا فيروس سومالي لان هدان حقتان هينو هذين رجعنو بيشي كوباد سنة كنمدا جينوري waxaa la baaray 3912 qof waxaa laga helay 3600 qof dhimashadu waxay ahayd 3 qof bishii labaad ee dhamaatay 4418 qof la baaray waxaa laga helay 202 marka 3600 baa laga helay bishii labaad waxaa laga helay 202 dhimashaduna waxa u booday 7 qof 3-7 bishii galabnimada 3aad oo 7 ah baaritaanku wuxuu socdaa 898 oo maanta qareeban tahay waxaa laga helay 117 qof dhimashadu waxay socotaa 8 qof marka tirada hadlaysa ma aha boorama oo laga helayo Hargeysa laga helay xogta kaliya la aamini karo ee lagu goon qaadanayo waa xaqiiqada taala marka waxaan leenahay walaalayaal aynu israalino xanuunada faafa waxaa laga hortagay ugu dambeeyay talaal dadka laga talaalo adduunku dadaalkii uu galay talaalo ilaa 78 nooc state nooc ah ayaa bilaabmay xeerar kala duwan bay socdaan laakiin kuwi soo loo ansixiyay la isticmaali karo waxa ugu horeeya AstraZeneca oo Ingiriiska lagu sameeyay jaamacadda Oxford lagana soo saaray Ingiriiska iyo India waxa la sameeyay muxuu ahaa xulafo adduunku sameystay oo la leeyahay COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka lagu gaarsiiyo talaal bilaash waa 2-3 dal inaba qaybaan ka nahay wada hadallo noo bilaabay aniga WHO waxaan ku heshiinay in talaalkaasi uu soo gaaro xalay waxaan helay warkii ugu horeeyay aynu qaybti horeysay timid Nairobi waxaan filaynaa in weegan ama ka dambe horantiisa uu noo yimaado qaybti ugu horeysa wasaaradahaana hore bishii naga tagto dhan waxaan ku jirnay inaan sameyno qorshihii lagu hirgelinay talaalka geestooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal mayrka magaalada Boorama barasabka gobolka Awdal agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama waxaana dhamaantoodba ka warameen safarkan uu wasiirku ku soo gaaray magaalada Boorama iyo waliba kormeerada ni kala duwan ee uu ku sameeyay isbitaalka magaalada Boorama saddexdii bilood ugu dambeeyay bishii December waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 204 qof waxaa laga helay xanuunka oo positive noqday waa 5 qof bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxa baaritaan loo sameeyay sidaasoo kale 217 qof waxa markaa laga helay oo positive noqday waa 1 qof bishaasi bishan hadda February socota iyadoo bishii February dhamaatay waxa iyadana la baaray 211 qof iyadana waxa positive noqday 1 qof runtii intii ka wasaaradahan wacyigelintiina waa wadnaa oo kulli qaybahayga kala duwan anagoo kaashanayna kulli barasaabkiiyo maayarkiiyo xogayuna way joogaan waana meesha markaan u eegno gobolka caasimadii gobolka aynu joogno ugu mugeeya miisaanka culus maadaama maanta aynu haysano agabkii hadday tahay salandaradii oksijiinta oo buuxa oo yaala goobtii lagu manage gareynayay dadka oo asiibo COVID-19 iyo shaqaalihiina way sad gareysan yihiin intaba maanta cabsi badan inagama hayso sidii waqtiyadii hore aan uga baqaynay zen hadda iyo gaafara Universal TV Boorama atirada caabuqa COVID-19 dib ugu soo cusboonaaday dunida ee dalka Kenya ayaa si weyn u sii korodhay waxaana halkaasii ka bilaabmay talaalka caabuqa coronavirus wariyaha ayaga Saciid Qarafaan oo ka soo warramay magaalada Nairobi ayaa warbixintaasi naga soo diray halkaasii sidaa shaacisay wasaaradda caafimaadka Kenya waxaa kordhay tirada guud ee maalinlaha ah ee soo ridanaya fayraska dilaaga ee corona
tirada guud ee dadka laga helay Kenya oo dhan waxay gaartay ku dhawaad 110,000 halka uu dilay 1,807 qof maalinnimadii Jimcaha waxaa la helay 400 oo kees oo cusub oo ku kordhay tirada bukaanadii hore sida ay shaaciyeen saraakiisha caafimaadka waana tiro cabsideeda wadata sida ay aaminsan yihiin baahda caafimaadka habeenkii salaasada ee isbuucan sii dhammaanaya ayaa Kenya waxay yeeshay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka corona isla Jimcihiina waxaa la daahfuray oo irbadii ugu horreysay ayaa lagu diray Dr. Patrick Amuth oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka intii lagu jiray xaflad kooban oo lagu qabtay isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi isbuuca fooday nagu soo haya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in tallaalka oo loo daabulay gobollo badan oo Kenya ah guud ahaan dalka laga bilaabo shaqada ugu badanna waxaa laga qaban doonaa isbuucan caasimadda Kenya ee Nairobi saddex weji ayay sheegtay wasaaradda caafimaadku inuu yeelan doono tallaalkan gacanta ugu horreysana waxa uu yoolku yahay sidii loo tallaali lahaa 400 oo kun oo qof oo ah shaqaalaha caafimaadka guud ahaan dalka ugu dambeyntii wadamada geeska Afrika ayaa isku dayaya sidii ay ku heli lahaayeen tallaalka corona si loo xakameeyo faafidda xanuunkan maantana waxaa tagay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti shixnadii ugu horreeyay ee tallaalkan ah Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi baatari daawadayaal wali waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan caabuqa COVID-19 oo dib ugu soo cusboonaaday dunida maayorka magaalada Ceelof ee gobolka Sanaag ayaa khadka telefoonka igu waramayay ayaa waxa uu sheegay in 4 qof oo waayeel ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19 waxaanu baaq u diray xukuumadda Soomaaliland maayor Cabdiraxiin Yuusuf Axmed oo gordhoweyd khadka telefoonka igu waramay ayaan ugu horeynba waxaan weydiiyay xaaladda guud ee magaalada Ceelof xilligana waa xilli jiilaala oo xilligii kaleysa roobkuna yar raagay ceelashii biyana yaraadeen marka xanuunkaasna wuu jiraa sidiiso dalka oo dhan u silo kaleeyin buu haddana u silo kaleeyey dad fara badan baa xanuunsanaya ilaa 4 qof waayeel oo way dhinteen oo iyagana aan u aaneen in xanuunkaasuna u dhinteen ninka sala baaniyaga laakiin sidoo qof xun baa ku dhacay oo naqaska ku dhigay way dhinteen dad badanna way jiifaan maanta weyn oo si ku meel gaar ah loo baaray xagga ciyaar gaabo tiimkii oo si ay ogaadeen baxalo kuna ka jiro waxaa la baaray ilaa 8 qof shankiis baa laga helay oo bas tikma qoray waan gartay ma yar waxd caawima ah oo hadday noqoto dhinaca dawladda iyo hay'ado kale oo ku shaqula dhinaca caafimaadku wax gargaar ah maydi soo gaarsiiyeen oo ay idigala shaqeynayaan xaaladan COVID-19 ka ee dib u soo cusboonaatay adiguna aad ka dayrinayso wallahi ma jiro wax aan kale xul ma jiraan waayo tiimka ka yimi gobolka ka yimi oo uu hubsaday baaritaanka si la isteeb qof baaritaanku sameeyay shan qof ka helay oo yaan oo cadeeyada in xanuunku jiro miyaanay maan arag wax hataa kula iyo wax dhaqaala adeeg qalab ay adeeg daaweynta ay adeeg gacan qabasho tahay nooc ay tono ilaada ma hayno wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mas'uuliyiinteeda ugu sarreysa ee wasiirka iyo agaasimaha leh ma kala hadasheen xaaladan ee COVID-19 ka dib usbuuc cusboonaatay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay idin keento qalabkii kortaga iyo waliba COVID-19 ka iyo dawooyinka gaarka ah ee loogu talagalay la dagaalanka COVID-19. Yoo, anagu toos laba laaxay laga soo gobolkaan u gudbinay hawshaas. Warkana waxaan qoriyaa gobolka markaan wareysanay waxay noo sheegeen in ay wasaaradda caafimaadka ila wasiirkii agaasimiisa iyo u qeybso sanayaasha mashruuca COVID-19 ka maanteedu inay xogta hayaan bay noo sheegeen. Wax wacyigelin ma sameysteen oo bulshada ma u sameysteen in wacyigelinta aad ka wacyigelisaan in COVID-19 ku soo noqday? aha waa jirtaa bisaasitaa laga hadlay meelaha iskuulada lagala hadlay meelaha dadka isugu yimaadaan baa socod dheer loogu sheegay in ay jiraalayaan dadku ay kala fogaadaan afxirkii ay qaataan waxyaalaha isdhexgalka la yareeyo waxaasoo dhan wixii taagtayda tabartayda anagu waanu sheegnay ugu dambeyntii maayar maxaad bulshada iyo xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradaba aad u soo dirasaa ee fariin ah si ay idigala qayb qaataan tacaalida COVID-19? Wallahi abafeedna waxay fureen dadkan waa dadkii mas-uuliyadda ummadda ay ka saaray iyaga hadda xogtii way hayaan xog dhaba way ka hayaan xaaladda qaylada iyo waxaana soo caawiyeen xoo tarimayso
وربا دورك ويهيين وحوالنا هاي أفكي بسكي مسؤولين تايلابا كلا حساب سمعيه ومدن والدباطي سنت هاي دباطي موش عبرك ورحالة عوارب حالة عوارب لفروغة تيلي يحالة فعاق مادرها دي لانك كد عبيبا يدوين ذاك التكتير دي ماذا تسوليه دينا ادي اي سهر هايدو ابا وسهر دهان ورباني تلغطو ابا مسؤولين تاك سريت ما نقاطي دي مسؤولين دي هبلي تيم بلوانا هبلي تيم بلوانا وأجاك داود يا لك السنة وحا وحا ما يركا مقالة دا عيل أفوين عبد الرحيم يوسف أحمد أو يجا ورمي حالة دا كوفيد 19 أو دوني دا كسر عصوان هذا قيسس تيرا يا حالة إن الحماة كنا ولا مقالة دا مقدشو يقولا قيسس كاسيا كعد صدين دولة دا الصومالية إن سوكر سيو جرجر دك دك وريها يجا عبد الرحمن شودا يا وركاسي وحا والله قصود رأي مقالة دا مقدش halkani waa kaamka bar bulsho oo ay ku nool yihiin qoysas danyar oo gaaraya 2500 waxaana ka jirta xaalad bina aadanim qoysaskani ma haystaan waxyaabaha nolosha aasaaska u ah sida caafimaadka iyo waxbarashada maama kaltuma daahir muumin waa hooyo haysta caruur gaaraysa 10 waxayna nooga warantay daruufta qoyskeeda ilmaha waa badan 10 waa gaaraya ha abii kuwa waa ilma adoo oo agoon oo dilow koona waxa way abood wajaba laakiin way iska liitanayna ana kulligood anaga masuulkooda ilaa masuulka aniga dhaqdhaqaajir aniga bariyan waa iska xanuunsaday saasan waa la hadlay dhanka kale aba guhaad mataan waxa uu ino sheegay in indhaha uusan wax badan ka arag isla markaana socodka uu dhibayo qoyskiisana waxa u shaqeysa sida uu ino sheegay xaaskiisa marka alxamdulillaah ana waayil baan ahay indhihii aan markaan si kale inta ah oo aragtidaada hadda si fiican kaagama kuma arkaayo marka tabar malee alxamdulillaah ilaahay waxa iskeeno ayaan ku xamdinaynaa si naxariis ilaahay jirtaa ha horta dhaqdhaqaaqda ha maamada qoyska u dhaqdhaqaaqda ayada hadii u soo xamaasha marka ilaahay naxariis ilaahay wax keenta waxay keentana waa dabkan ku shubanna ibraahim bulla xasan waxa uu ino sheegay in aysan wax shaqo haynin dadka halkaan ku jira cidna aysan waxna ka sugeynin baahi waa jiraan meeshu waxa way wax shaqo waa baski yariinba event aduun noloshin yani xaal alaawk waxa way باهي واسك جيران دت يعني دت او يعني صبح ساو بهان رقوي بلاي هذا ناوي ملها سيكو مقيني لمن كانوا ماشي على الدرب كان فديا بكم درب فديا دي واحد تراي لا نيرو دي عندنا ميلا هذه كرنو ميل بعدي عبد وبحان بلكي انت هلان سكنا واسون قنايا على اي حال وحوي وقتي واسك قاب دري هذه الى غيرك gabagabadii gudoomiyaha kaamka Cali Ismaan Maxamed ayaa inoogu warramay dadka halkaan ku nool ee 2500 qoys noloshooda waxa uuna intaasii ku daray in aysan jirin wax hay'ad ah oo deeq bixisa oo dadkan wax soo gaarsiisa meel on isbitaal oo soo ku aalen on ku aalen ma taqaana iskuul on cel fariiho biyo laga cabo hadda ma taqaana ama hay'ad leedahay ama dawladda leedahay oo soo ku aalen ama shaqsi daqesto raashinka la cunayo daily food ka hor la cuno en qofku maalina way heshaa maalina way weysaa dadka sidaad garan kartiin baa xamaalato way xamaashaano waxay ku xambaashaan ama garabkooda ama damiil ama qof ay dhar u dhaqaan ama wax noocaas ay sida badan ku tiirsan yihiin hadana waxaad dareemi kartaa magaalada haday kala xirantay meel shaqo loo aado ma jirto en umada Soomaaliyeed oo na daawanayso oo madaxweynuhu ugu horeeyay ra'iisul wasaaruhu ku xigo en runtii waxaan dhigi karnaa en umadaan indhaha ku haysaan oo waa umad Soomaaliyeed waa umad baahan en dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa en iyo hay'adaha waxa bixiyo waxaan ugu baaqaynaa hon baaq u direynaa on leenahay war umada walaalihiina Soomaalida waxa lagu yaqaanaa inay gacmaha is qabtaan is gargaaraan is garab istaagaan umada walaalihiina oo meeshaan ku dhibaateysan oo cunno aan haysan oo biyo aan haysan oo waxbarasho haysan oo daawo haysan oo dhar haysan oo agab haysan oo sidaan u dhibaateysan oo magaalada kale xirinta u gurmada garab istaaga gacmaha qabta maalmaha kamid ah idan faaciisa
عبد الرحمن شودي يونيفرسال تي في مقديشو بس سند عبد الرحمن هل كان داود اللي قلت سعطانا هو استوديوها تي في يونيفرسال تي في مقالة ده هرقيسة وانا ديقى سوق دبين هي وركي عالم إيست أفريكان باك هيا هشي سلقا لأي أرديهان كبشير عبدي أو دلك بلشم كاوردا وركن واحد مقالة ده جبوتي نغس ودري وريها هيا أحمد عبدي كريم محمد bankiga East African Bank oo saldhigiisu yahay wadanka Djibouti ayaa masuuliyiintiisu waxay ka warbixiyeen heshiis dhinaca maalgelinta ah oo ay la galeen orodyahanka caalamiga ah ee Bashir Cabdi oo u orday wadanka Belgium-ka orodyahankani oo ka qayb qaadanaya tartanka half marathon-ka ah ee Djibouti ka dhacay Jimcihii hadda wixii ka dambeeyay ku ordi doona garan ay ku qoran tahay East African Bank kulan ay si wada jir ah uga soo wada muuqdeen masuuliyiinta East African Bank oo ka mid ah madaxa ugu sareeya iyo ciyaaryahanka Bashir Cabdi Ahmed Daahir oo ka mid ah masuuliyiinta bangigaasi wuxuu faahfaahinayaa heshiiska ay la galeen ciyaaryahankani iyo sida ay u arkaan runtii maanta malin farxad noo ah oo aan tahaymidan ka qayb galnay oradkii ama tartankii ka qabsomay caalamiga ah ka qabsomay Djibouti oradkaasi saan uga qayb galnayna waxa ahayd sidii aan in aan walaalkeen Bashir Cabdi aan iskarab taagnay Bashir Cabdina cid nin la wada yaqaan weeye maratonka ayuu ninka labaad ka yahay Yurub oo dhan Belgium marka loo yimaadana isaga ayaa iska haysta labaatanka iyo muxuu ahaa inta oo dhan 15-ta waa ninkaas caalamiga internetka lagu noqon karo iyo warkiisu meel kasta yaalo ee caalamiga ninka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee magaca halka gaarsiiyay in la garab qabto ayaa annaguna garanay oo aan sponsor noqono isagoo aan sponsor u baahnayn oo haysta shirkadda weyn ee Nike haddana anagu waxay sharaf noo noqotay in aan iskarab taagno oo aan garab ka midigta annaguna aan istaagno East Africa Bank marka waa Dahabshiil Group Dahabshiil Groupna waa Soomaali iyo caalamkaba waa mid aad iyo aad looga yaqaan laga dhergsan yahay ganacsatada kale ee Soomaaliyeed iyo maaragtay ninkasta aan rabnaa inuu maaragtay dhalinyarta dhiirigelin u sameeyo garab joogsadana taas ayaa nagu dhalisay aad baanan ugu faraxsanahay nabolake Bashiirna waxaan u rajaynayaa halkaas iyo meel ka sareysa dhalinyarta localka ama ciyaaraha ka dhaca Djibouti si local uga dhacwaan ka geysanaa qaybta atletismiga ee oradada waan ka geysanaa qaybaha kooxaha kubadaha waan ka geysanaa hadba budgetka sinta uu noo saamaxayo iyo baahida taala aan ka jawaabnaa Bashir Cabdi ayaa isna faahfaahin ka bixinaya heshiiskan oo East African Bank la galay dareenkaygu alxamdulillah aad iyo aad u fiican yahay adaa ugu faraxsanahay inaan imid inaan orday waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay wala shaqeynta East Africa Bank oo iyaduna si fiican oo wanaagsan noogu bilaabatay oo taas farxadeeda ayaaba iyaduna la soo koobi karin waa shirkadii u horreysay Soomaaliyeen maleyn qof international ama ciyaartoy international inay u noqoto sponsor sponsorka oo qiimuhu leeyahay iyo macnuhu ku fadhiyada la soo koobi karin sponsorku ciyaartoygu meel galiya waxaa kaloo Bashir ka waramaya baahida loo qabo maalgelinta noocan oo kale ah in loo sameeyo dhalinyarada orda wallahi wax aad u weyn bay ayay macna aad u weyn bay ugu fadhiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhiirigelin together we are strong markaas dhalinyarteena haddayna maal gashanin ayna wax u qabanin adduunka wax uma qabanayo marka waa inaan dhalinyarteena soo saarno Ahmed Cabdi Kariin Maxamed Universal TV Djibouti orodyahanka Bashir Cabdi ayaa East Africa Bank iyo Dahabshiil Group uga mahadnaqay taageerada joogtada ah ee dhalinyarada gaar ahaan baxda isboortiga orodyahan Bashir Cabdi ayaa East Africa Bank iyo Dahabshiil Group uga mahadnaqay taageerada joogtada ah ee dhalinyarada iyo guud ahaan baxda isboortiga ay siiyaan orodyahanka caanka ee Bashir Cabdi ayaa kaalinta labaad ku guuleystay tartanka orodka Djibouti half marathon tartankaasi orodka oo lagu qabtay garoonka guuleed stadium ee magaalada Djibouti isla markaana ay ka soo qayb galeen orodyahanno caalami ah oo ka mid yihiin Mo Farah oo orda dalka UK Bashir Cabdi oo orda dalka Belgium iyo orodyahanno kale oo caalami ah waxaana munaasabadaasi weyn ka qayb galay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle marwadiisa koobaad Khadra Haaji Maxamuud Xayd Ra'iisul Wasaaraha dalka Djibouti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed
iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada bangiga caalamiga ah East African Bank oo ka tirsan shirkada Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaatay isla markaana maalgeliyay orodyahanka caanka ah Bashiir Cabdi oo u ordayay dalka Belgium-ka oo galay kaalinta labaad ee tartankaasi Bashiir Cabdi oo munaasabada xiritaanka ka hadlay ayaa shirkada Dahabshiil Group uga mahadceliyay kuna amaanay doorka weyn ee ay ugu jirto bulshada Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta ay la barbar taagan tahay dhalinyarada iyo baxda isboortiga isla markaana shirkadaha kale waxa uu u soo jeediyay in ay ku daydaan shirkada Dahabshiil Group orodyahanka arrimahan ka hadlaya waxa uu yiri markii gurisay nolosheyda aan Afrika ka ordo taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Djibouti ka ordo waxaas waa wax lagu faano waa horumar aan gaadhnay insha Allah adiga wax la qaybsanayna orodkan iyo orodo ka badan way iman doonaan insha Allah waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkadii Soomaaliyeed ugu horeysay shirkada Nigon cidna loo sheegayna ag fadhiisata macnaha ku fadhida lacag qalin iyo buug laguma soo koobi karo tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaaraan aad iyo aad ugu mahadcelinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkada East African Bank Maxamed Daahir waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yihiin isla markaana ay sharaf u tahay in ay maalgeliyaan orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi oo u orda dalka Belgium-ka isla markaana tartankaasi ka galay kaalinta labaad sidoo kalena ay noqday shirkadii labaad ee maalgelisa orodyahankaasi bismillaahi raxmaani raxiim haddana inagu maanta East Africa Bank aad iyo aad ayaan faraxsannahay farxaddeeda lama soo koobi karo waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsoomay jamhuuriyadda Djibouti oo ay kasoo qayb galeen dhammaan orodyahanada caalamkuba waxa aan sponsor u noqonay Bashiir Cabdi oo wada taqaanaan nin dhalinyar oo u orda waddankaasi Belgium iyo shirkadda Nike anaguna waxaan noqonay sponsorka labaad aanaan noqono ayaan jeclaanay waana arkayseen kaalinta uu soo galay shirkadaha Dahabshiil Group ayaa sanad walba oo si joogto ah waxay u qabtaan tartanka Dahabshiil Marathon oo lagu qabto magaalada Hargeysa wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Djibouti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qaybinayo lacagaha sakada ee sanadkii dhammaaday mar kale waxaa warkani Djibouti nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed hay-adda diiwaanka sakad ayaa maanta qabatay munaasabad ballaaran oo lagu qaybinayay lacagihii sakada ahaa ee sanadkii dhammaaday lacagahaasi oo loo qaybiyo lacagahaasi oo la siiyo carruurta agoonta ah iyo dadka aan waxba haysan munaasabadii lagu qaybinayay lacagahaasi oo ka dhacday guriga ummadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka Djibouti Muumin Xasan Barre iyo mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sakad waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid ah dadka tujaarta ah ee la baxa sakooyinka iyo qoysaskii carruurta agoonta ah ee lacagahaasi loo qaybinayay waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay bixinta sakada oo ah waajib diiniya wasiirka diinta iyo dhaqanka Djibouti Muumin Xasan Barre oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yiri nastamicu lyoma fi hadihi alayaam almubaarakaat min shahr rajab almuharram الذي يدعو إلى الفضائل والتوادد وتعزيز قيم التضامن والتآخي بين المسلمين مناسبة مانتا وحي كسو بيغانتاي بش رجب تاسي او دادك حسوسي نيسا إن لا إسون حريستو إيو إن لا إستاغيرو فضلغ إلهي كسوكو إيو إسغربتاقي نديوانو سكاد وحاو كوداقاقي إن هولها لو إقمدي أو سيفي عان أغوتو si loo sameeyo isu dheelistir bulshada dhexdooda ah loona gargaaro dadka hayntoodu yar tahay dawladda Djibouti oo ugu horeeya madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle waxa ku dhaqaaqday hirgelinta muassasada diiwaanka sakad waxa maanta halkaan nala jooga dadkii tujaarta ahaa ee la baxa sakooyinkaasi iyo sidoo kale qoysaskii danyarta ahaa iyo carruurta agoonta ahaa ee ka faa'iideystay anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dadka Ilaahay wax siiyay ee la baxa sakooyinka ee bixiya lacagaha sakooyinka iyo qoysaska ka faa'iideystay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda diiwaanka sakad kadib markay munaasabadaas soo dhamaatay waxa warbaahinta la hadlay madaxa diiwaanka sakad Suleyman Xuseen Muusa oo faahfaahinaya munaasabadoodan iyo lacagaha ay ku qaybiyeen halkan halkan waxaan maanta isugu imanay xafladii aan ku qaybinaynay zakadii sanadkii naga tagay
كلية تولي هالكن صدر كسين دتك بدن الصبح دافية إلى دي بده جوجا وحكي كوبين كن يو بقول يو شن يتضباطن قويس أمبو كفايدة استيز كذا سنة كان وحنا كسو قيب جلي وزير ده صدر كسين بيعمش تركي علماء دي دتك مجتمع أورم بكسو قيب جلي وحنا نجعل الله ولا الله كلا ولي عن كسو قيب جلين أمبر تارينا أم بدي بودعي ina iyaguna ay soo degdegaan ay ka soo qayb galaan waxa kala noogu xigi doona haduu Ilaahay raado inaan kafaaladiina aan agoomaan siin doono arbacada soo socota waxa kala ku sii xigi doona inaan heejadaha ambo goboladana aan dhawaan waqti soo u dhaqsaha badan todobaad soo socda aan iyaguna soo gaari doono on zakadii iyo kafaaladiiba aan gaarsiin doono Ahmed Abdi Karim Mohamed Universal TV Djibouti maatsanid إمكنا هم قال هذا مقدش عبد النور داهر محمد أو أرجعنا فكا أيها سمعت جناسي أجارا إسقاط ديدي إنه دور صدو جناسي قال يا وحى وكل يحيى مقال هذا مقدش وربحين جارا وحى إنه قدير يا ورياه يا محمد علي وهلي أنت ما مويل وارا يا عبد النور عبد النور أنا وصوري أنا أنت مويل وارا يعني يا شو أنت جود معلا عني لبكن كوي طبنكي أيو أرجي سواي عبد النور داهر محمد كدي مركي ومدفع كسر لعي هوي جيسا حلقاس أي مقدشة كسعدين الدجال لحوكن هذا وآبها لح عرورة أفر قبلود يلوويل وصن ولجيس أرق أكواسي أورد شيء كدي مركي ويندها بالي hayashe oo qalbiga ka yaqaan caruurtiisa inkastoo arag la yahay hadana waxa uu qabtaa shaqo ay san ku dhiran dadka isaga oo kala ah waa aabba noloshiisa iyo qoyskiisa ka maareeyo sandaqad yar oo ku leeyahay hoygiisa taas oo ku iibiyo qudarta iyo hilibka kadib markii ay geeriyoodeen dadkii ka saacidi jiray nolosha qoyskiisa oo ka kooban lix aroora iyo hooyadood harto aad ku maasantiin malaa'iga idin soo booqato dhibaatoan waxa ay ka soo gaartay iskuulka Sinai agtiisa guri ah 2019 ayaa hoobi igu soo galay dhibaatoan iga soo gaartay marka alxamdulillaah shukr waana ka caafimaad qaba hadda indhahaas mooyaan sida kale ku fiicana aadi aad tukaan yar oo waa walaal muslimiina iyo asaaseen aan dhax fadhiya oo ka dhax shaqeysa ilmaha ku qursada marka alxamdulillaah shukr waa ku nabad qaba walaal macaane oo maarta waa shaqeystay oo maarta adiga indhaha lama beelay qalbiga la beelamo indhaha lama beelo marka alxamdulillaah qalbiga way fiyowyahay waana shaqeystay alxamdulillaah shukr nolosha shaqeyskay waxaan ku maareeyaa walaal macaane horta alxamdulillaah shukr waxaan macnaha ku maareeyaa horta wuxuu ilaahay isiiyo iyo adoomadiisa maqlaysa ilaahay adoomadiisa fadhigay ku sugta tukaankan yar baa wiilal Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed ay aasaaseen on macnaha aan ilmaha ku ilaali la yiri on dhax fadhiya asoo wali u baahan garab iyo maarta kaalmaad loogana baahan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah marka walaal macaan meeshaan ilmahayga ku haysta on maarta aan ugu shaqeysta walaal macaan horta marka hore ilaah baa mahadda iska leh marka labaad caruurta igara fadhida gabadha igu dhashay anoo indhala way ku mahadsantahay marka saddexaadna walaalaha garabka igu siinay korintooda iyo ilaalintooda way ku mahadsan yihiin walaal macaan waxa ay garab fadhiyo ilmahaygi waxa ay garab fadhiyo xaaskaygi meeshaan dhex fadhiyaan waa tukaankii yaraa aan ilmaha macnaha aan ku haystay oo ku ilaashanayay oo ku shaqeysanayay may walaal macaan weli mid aan wajigiisa arkay ma jiro intaba waxay igu dhasheen anoo indhala curudka ilaama midka mid uu yar intaba faaduma waxa ay ka mid tahay dadka degan xaafadda uu muqdisho kaga nool yahay aabahan waxayna si maalinlaha uga adeegataa ganacsigiisa macaamiisha oo cabdinuur ka adeegataa ka mid ahay maasha allah asigoo si daacad ah noogu adeega wixii ka maqan markaa dhaxno aan dhahan adeeg maxaa ka maqan kan kan waa sugnaa wano adeega wax cabasho kala ma kulanno waa qof dulqaad leh oo masaakiin ah sidii qof oo wuxuu adeega oo inna qaba camal asigoo indhihiisa la yahay aabahan aragiisa ku waayay dagaaladii ka dhacay muqdisho lana kaca ku faya raadinta nolol maalmeedka qoyskiisa waxa uu ku dhiiraday
إن أو إساقا سميستو أشقا أو غارا إسلامر كان أوسان أجدادك كودا ورسان وحونا حد الرجينا يا إن أو كبعيو غنح سيجيسا هدي أو غرب بوحكا هلو بلشادا waxaan fariin u diray amarka walaalaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan adoomada Alle inay garab iga siiyaan ilmahan korintooda iyo si ay macnaha ay dukaankan yar ee walaalahay Soomaaliyeed ay aasaaseen si macnaha la igu amiri lahaa ama la igu buuxin lahaa on ilmaygu uu ilaashan lahaa aan ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed Maxamed Cali Wehliye Universal TV magaalada Muqdisho Cali Wehliye الشركات أصبح على أيام مقالة بروعه وحا يكسو قبقبيسي برنامج كفرين دير أقولي سوكاسي اللوغو تلقلي إن آلوغو أبال مريوم معاميش الشركات دي مقالة بروعه واركن وحا مقالة هرقيسي نوغو دياري وريهايك عيدروس بيرشي مناسبة داني أوكا قبصون تي مقالة بروعه حارون تو قبل كتوك دير أيا هيد ميز شركات دي SBI أي كسو قناني دي سي برنامج كفرين دير أقولي سو kaas oo ay macaamiishu ku guuleysanayeen abaalmarinno kale duwan oo isugu jira moobilo, qasaalado, talaagado, lacag iyo hadiyado kale oo qaali ah. Munaasabadan ayaa waxa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dawladda, ganacsato Marti Sharaf iyo 48 guuleysta oo ka mid noqday kuwa soo diray fariimaha ay ku guuleystay wajigii labaad ee barnaamijka nasiibka ee fariin dir oo guuleysa oo gaar u ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu horeyn munaasabadda waxaa halkaasii ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda SBI Cabdiwahaab Xasan Aadan waxaan joognaa gunaanadkii barnaamijka fariin dir oo guuleysa oo ahaa barnaamij kamida shirkadu sanadkan ay ugu talagashay macaamiisheeda ku sugan dhammaan gobollada Soomaaliland gaar ahaan Burco barnaamijkan 15 bishii hore ee February ayaynu qabanay xafladda koowaad waxaan ku guuleystay 48 macmiil oo ku sugan gobolka Togdheer xafladan waxay noqon doontaa xafladii labaad oo wax ku guuleysan doona 48 macmiil oo kale taasoo wadarta guud ahaan ka dhigaysa 186 macmiil barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid Maayir ku xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday xogeyaha dawladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waxaa la ilaawi karaynin in ka badan 7 kilomitir biyaha ay magaalada ka soo geliyeen ee eelka ku yaalla xerta Tiwoynta meesheeda laga soo qaaday ee halka magaalada ka soo galay ee storage-ka iyo taangigii leh ayagu ay maal geliyeen oo lacag gaadhisa 700,000 oo dollar ay ku maal geliyeen waa wax Burco mar walba xasuusanayso waa wax Burco mar walba ugu ducaynayso shirkadda waa dhiirigelin weyn oo ganacsiga xorta u dhiirigelina in bulshada la tuso gacantooda waxaa laga qaaday in dib gacantooda qaybo ka mid ah lagu soo celinayo waxaan uga mahadcelinayaa shirkaddani inay qayb weyn ku leedahay horumarka gobolka runaanti waa uga mahadcelinaynaa waa ku hambalyaynaynaa anaguna laftayadu waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan soo dhaweyno la shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kombaniga SBI oo aad iyo aad inoogu xeel dheer inooguna weyn inaga haddaynu nahay gobolka Togdheer waxaanan kulliba aanan ilaawi karin haddaanu nahay odayaashii rugta ganacsiga gobolka Togdheer doorkii ay ka qaateen carwadii sagaalaad ee Soomaaliland ee ka dhacday magaaladan Burco gobolka Togdheer waana nidaamka adduunyadu caalamku u shaqeystaan shirkad waliba inay ilaaliso xuquuqda macaamilka ka dhexeeya macaamiisheeda marka waxaan leeyahay ganacsatada kalena ha ku daydaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi si bakhtiya nasiib ah 48-kii guuleystay uu si toosa u kala saaray serverku iyadoona isla goobtaasi lagu guddoonsiiyey macmiil kasta hadiyaddii uu nasiibka u helay oo isugu jiray moobilo, qasaalado, talaagado, lacag iyo abaalmarino kala duwan
وهذاك داود يلا هم كان نقرأ سعتان ويونيفرسال تي في استوديان كلن هاي مجال هذا هرجيسا قدر واحد داون دون تان وركو سابسن معد كدعوة دين الإسلام كان لو برتاه وكي الله مجال هذا هرجيسا أو دبك كعيس لما كان أي كدعوة عمان سدد يو أفرت وقف وركي جدنا بيه وركا سيا يديش وجد بين دون أي بلسامي كم مجال هذا متشو maamulka degmada Halwadaag ayaa maanta wacyigelinta la xiriirta cudurka COVID-19 ka sameeyay kaamka bar bulsho oo ay ku nool yihiin qoysas danyar marka la wariyay ayaa Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkaasii Muqdisho inooga soo diray hadii dad qandaysan aragtiin oo xanuun qaba oo shakisiin meel aad u ciriiri badan aad joogtiin waxa idinku sheegaynaa in ah goobaha caafimaadka la aadin maamulka degmada Halwadaag oo horkacaya gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada degmada Maxamuud Cali Xasan ayaa maanta wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus ka sameeyay kaamka bar bulsho ay ku nool yihiin qoysas danyar ah. Gudoomiye ku xigeenka oo welinaya gudoomiyaha dhalinyarada degmada iyo dhaqaatiir caafimaad ayaa waxa ay bulshada ku nool kaamka u qaybiyeen marada af xirashada ama waxa loo yaqaan face mask-ka. Ugu horreen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Halwadaag Cabdiraxmaan Xuseen Gacal. Maanta waxaa halkan ka sameeyay inaan u qaybino dadka ku dhaqan kaamkan bar bulsho فيسماس ما المام حجر وحكسميني إنه عيقلين آدو تربضنا كسميني إنه دادك يا وحنا قاعد صدا مع إنه قد بين إنا إنه أسمي إنه أوقي إنه فيسماس إن أردت أسوح أقلك عشان المام قد يقمر بهذاك وهو قدومية هرماء بلشيد محمد دير وإيقانا آد من ولشيطة يوم أنتي إنه أوكي إنه فيسماس دادك أنا أوقي إنه دانكا كلا دقاتير تو عيقلين تسمين إيسي أيا بلشيد وكلا دردار ما إن أي تحدر بدن موجيان إسلامارك هاسنا أي حرتان مرضى أفحر شدا أما فيس ماسكا قالوا كل قادة إن قفك يعني أي تابط ميلاها الباب دو كلاته قف قف سو دوادو مركا إي ميلا لغو بدن أفك روينكا هذا كامنكا أجوغ نو أفك روين ميل أي بلشيد كو بدن تهواي ولكن كم حرام إن شاء الله شال دستم ترى سمي بلشيد مسافر لا متر لكل فجأة إمر رب قامي هلا دقه والمعركته فيروس والمعركته واي قف كم يلا كم في عكرة أمير وطعم كرا قف فيروس كم وضو كاريش يقول قف كم حكوا قادك تا إن ملي صوت تعبتان ولك بلشيد هو حبرنا إن كل فجأة دان إن قامي هلا قدان إن عذر كعذر الأركين واي الباب ذو سارين ميسك ميراتنا إسك إسك سر ترى قريان وحاجة المدلوك سميان مر ربنا قام هلا دقه مر ربنا حمهم عذر كم لقف وين كرا إن قامي هلا دقه قامي وحاس سمي كرا سمي كيل طعم كرا أفكي قف كتابن كرتا وحيابي ويلش على سمين كرا مرك عذر كان عذر عاد اللي بدن وأنا عذر فاي فيديس أو بدن تحي لمشيس أو بدن تحي وعابق وعذر مال دون كلام سامي وإن ديم جرابي مرك بلشيد محل أنا مرة بكلف جاد جب جبدي يقول أن كوحة كهل دق دومي كحجين كارمها بلشيد دق مدى محمود علي حسن وحقونا بلشيد أشياء إن أي مهم تاي إن قاتن وعيقرين تدقاتيرتا إسلامك هنا أي تحدر بدن موجيانا تد دقين دق مدى aya waxay noogu soo deeqeen ilaa 500 oo face mask ah oo ganacsata ah een si maartay aan dadka maartay aan ugu qaybino ee maantayto een sida hadda u jeedaan waxaan ka qaybinaynaa bar bulsho face mask maanta noo la keenay een maalmihii la soo dhaafayna waxaan ku garwadnay wacyigelinta iyo maartay face mask wixii aan heli karno in aan sidoo kale la qaybinayay een maamulka degmada Halwadaag oo gudoomiyo ugu horeeyo waxaa la isfaray oo gudoomiyuhu maartay maamulkiisa qaybiis hoose uu faray in wacyigelintii si buuxda loo sameeyo in wacyigelintii maartay laga sameeyo goobaha bulshada ay u badan tahay ama isugu imaaneyso ay ka mid tahay goobahan maartay barakacaysha ay degan yihiin goobaha shaaha lagu cabaayo sidoo kale goobaha maartay waxbarashada inkastoo hadda la joojiyay goobaha maartay lagu sameeyo maartay aroosyada lagu sameeyo ama hoolalka ah inta degmada ku taala sidoo kale waxaan wacyigelinta aan la wadaagnay in ayaguna maartay doorka ka qaataan masaajidada degmada ku yaala sidoo kale waxaan wacyigelinta laga wadaa goob kasta oo bulshadu isugu imaato oo bulshadu aan leenahay ama cudurkaas ku kala qaadi kartaa in dhamaantood dukaamada goobaha suuqyada ah dhamaantood waxaan dadka gaarsiinaynaa ama u sheegaynaa in maartay face maskaas la xirto la diyaar garoobo maartay kala fagaasho maartay la sameeyo runtii meelaha noogu adag oon aad ugu laalaabanaynay sida hadda u jeedoon kala waa meelo ay degan yihiin maartay dadka maartay barakacyaasha ay degan yihiin runtii ayagana waxaan la wadaayna ama maamulkooda ama horjoogayaashooda ama maartay waaxdii ay ku yaallo saqaawadiina waaxda labaad ah dhammaan waxaan ka shaqeynaynaa dhammaanteen ka shaqeynaynaa wacyigelintaas
runtii wacyigelintii meel wanaagsan bay noqoreysaa. Dadku maaragtay fariintii way gaartay. Dadku maaragtay hadda inta badan saa u jeedaan meelaha markaad maraysaan face mask way xiran yihiin. Cabdiraxmaan Shoode, Universal TV, Muqdisho. Waagaag daawad ilaa kaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka idiga soo gudbinayo. Warka aynu hadda naga soo gaaray magaalada Jigjigana waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo gabagabeeyay isla markaana soo xiray tartanka kubadda cagta ee deegaanada Soomaalida oo muddo ka socday magaalada Jigjiga xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Warkani waxa magaalada Jigjiga naga soo dirtay wariyaha ayaga Sahra Siman. Kani waa garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida waxa galabta lagu soo gabagabeeyay guud ahaan tartankii 8-aad u dhixiyay 11 gobol ee deegaanka Soomaalida iyo 6 maamul magaalada deegaanka Soomaalida kaasi oo muddo bil ah ka socday halkan oo garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida tartankan oo hakiis 8-aad ee dhexmara xulalka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa maanta markii koobaad koobka qaaday xulka ka soo jeeda ee u ciyaaraya maamulka magaalada Jigjiga waxaana kadib markii soo dhamaatay ciyaartu bilada kala duwan lagu doosiyay xulka u ciyaaraya maamulka magaalada Jigjiga ee koobka qaaday dhanka kale xulka gobolka Jarar ayaa iyagana lagu doosiyay bilada kuwaasi oo galay kaalinta labaad ee tartanka 8-aad ee maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka Soomaalida ee ka socday magaalada Jigjiga ugu dambeyntiina wasiirka xafiiska ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida Mudan Cumar oo la hadlay war ayaa ka warbixiyay tartanka 8-aad ee maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka socday wuxuuna ugu baaqay ciyaartooyda kala duwan ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida inay ciyaar wareega ku dadaalaan sida anshax wanaaga iyo quruxda leh ee waxa weeyaan daawadayaasha iyo kooxuhu intooda badan ay waxa weeyaan u soo bandhigayeen ciyaarta iyo taageeradaba oo ka duwanayda hadda ka hor waxa laga yaabaa buuq iyo rabshadaha ka dhici jiray laakiin doorka waxay kaga duwanayd oo yuni ka dhigay waxa weeyaan anshax wanaag iyo waxa weeyaan dabci wanaag baa inta badan dadku soo bandhigayeen taasina waxay ahayd mid ay kaga duwan tahay muddada uu socday si guud markaan eegno waxa uu socday muddo dhan waxa weeyaan bil ku dhow waa dhowr 28 bari 29 bari meelahaas guushana waxay ku raacday daladii martida loo ahaa ee magaalada Jigjiga oo ahayd markii ugu horreysay waxa weeyaan ay magaalo qaado iyo markii ugu horreysay magaalada Jigjigana ay si guud a qaado insha allahu tacaala ciyaarahanna waxay noqon doonaan kuwa aan sii joogtayno maaha ma noqon doonta markii ugu horreysay xamaasad taan inta yeeshaan ay ku istaagaan laakiin kuwa sii joogtaynno ayay noqonayaan dhamad tahay maayirka maamulka magaalada Jigjiga ee maanta markii ugu horreysay koobka qaaday tartanka 8-aad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida maxaad ugu baaqimaad xulka maamulka magaalada Jigjiga iyagu guusha raacday runtii waxaan ugu baaqi lahaa sidaad guusha u bilowdeen kuwadan odhan lahaa mar kastaba guushuna runtii waa ay la dhalatay waa dhalinyar ay guushu la dhalatay anigu maayirkii magaalada caasimada aan ahay kolle maanta waxaan aaminsanahay deegaanka oo dhan inuu guuleystay baan aaminsanahay sababtay tahay waa magaalo caasimada matalaysa gobollada oo dhan maamul magaalooyinka oo dhan marka waa farxad runtii in laysla qaybsado mudan dhiirigelin bay annaga naga tahay dhalinyarada waxaan ula farxaynaa had iyo jeer maaha caatifad naga maaha waa inaan dhiirigelino waxaan garoonka intii soo dhex istaagnay aan ula farxayna ula boodboodayno waa inaan dhiirigelino dhalinyarada marka waxaan u dirayaa in had iyo jeer kubaddana ay ka saaraan had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa caadifada kubaddu noocay doontaa ha noqotee waxay la dagaalantaa qabyaaladda waxay la dagaalantaa madartii nin jeclaysiga waxay la dagaalantaa wadajir la'aanta marka maadaama oo dhakhtar socda weeye sideedaba isboortigu tartanka 8-aad ee u dhexeeya gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa looga gol lahaa sidii ay isu baran lahaayeen isla markaana ay isu dhexgeli lahaayeen bulshada deegaanka Soomaalida iyo ciyaartooyda kala duwan ee ka soo jeeda gobolada iyo weli maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida tartankan ayaa ahaa tartanka ugu horreeya ee si layfa loo tabiyo isla markaana uu qayb ka ahaa nidaamka caawinta garsooraha ee faarka loo yaqaano Sahara Sima Universal TV Jigjiga dab xoogan oo ka kacay dugsiga barashada diinta ee dacwa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku dhaawacmay 48 qof waxaana ay kala yihiin 4 qof oo hablood iyo weliba 8 raga 48 qof ayaa ku dhaawacmay dab weyn oo ka kacay macadka culumta diinta ciidanka damdamiska Soomaaliland ayaa si degdeg ah waxa ay uga howlgaleen waxaanay samata bixiyeen dhammaan dadkii iyagoona la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa dhaawaca ayaa kala ahaa 4 dumar ah iyo 8 rag ah waxaa sidoo kale dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka damdamiska kaasi oo ku dagaalay isla markaana ku jiray samata bixinta dadkaasi taliyaha ciidamada damdamiska Soomaaliland sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxiri duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Sultelko bare saabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka hadlay arrintani waxaana guud ahaanba wacyi
وعي جلين أشيء دي يعني بلش هذا يد اسمه ياشا كواسي أو شيء جين إلا السماء يو جو بقى ما ميرا لقى السماء تبيح يو ضد كحدي بعي كعن دبكو وحنا يبقى هذه الشقة ده عيدا كدم دم سكا ما عد كايا وحى أديجنا يي بقول على الأرضية كواسي أو كبر يي علوم تدينته وعلى عيدا كوبد باديان لما أن أرضي داسي كتشرت جوب تاسي دبكة وين وكعاي دسمهري أيها ككو من لبض بق أكل أهل بعض تقول إيه مساجد عدد داو عسوق عري أيها داو عود وحى سببي داد قرين تاي كسو عدد داو عنتي أيها وحى سببي دبقة سرة أو أي كتشرين عدد نيد داو عنتي عيدا كدم دم إسكا أيها وحى عيشين إن هنتدي عدد أسيد داو عنتي يولي بعجب كي كله إيه هالكاسية لي ay u badbaadiyeen hawlgallada ay ciidanka dambdamiska Soomaaliland ay kaga hawlgaleen ardaydaasi ku dhaawacantay macadka barashada diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa ee dacwa kaasi oo ka kacay dab xoogani wararka kale ku saabsan arrimahaasi dib ayaan idiga soo sheegi doona maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadlay rabshadihi dhawaan ka dhacay dugsiga Nuruddin wariyaha Cabdirus Beershi ayaa warkan ino haya maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta dugsiga Nuruddin gaar ahaan qaybta inamada oo dhawaan arday kamid dugsiga si ay rabshada ka sameeyeen ayaa waxay fariimo kala duwan u direen shacabka Soomaaliland sidii ay u ilaashan lahaayeen dugsiyada waxbarashada ee ardaydoodu wax ku dhigtaan iyo sidoo kale fariimo ku aadan سيدي وزارد وحبرش هذا إيه سينس كسومالي لا أنا يوقف قاضي الله حيد إلى أنت إيه تاجر الدوكسية ده جارك لولي هاي ما ملاياشنا يا واحد سيدو كلا فري مكلا دوان ودري نسلمر كاسينا أي شيء جاني نأد وجحيين ده عدد دوان كده عدد الدوكسية نوردين جارهان نقيب تين مضى الله كنا عصو كلا على بهين لقاه طبعا وحوي هالكود الوجوتشيو المحوها الشعب يدولة يعد كسته أو وحبرشة هرتي كشقة سمير قصي شكته إنه حياها سوكلة أنا في عينين ما ملاش مرة بعد يمسح هرتي وان وما هنقع يا درين كاس جارك وقت جودي شقود جودي هرتي يوصل بحال سيؤمو تيان إنه وحوي هرتي أنا كاس أي كحميين وحويان كان ما يجي وكل يكون على هرتي كسوق هذايان وارين نوع بيين جودهن محوها بعض وحبرشة دولا garahaana ardaydii dugsigaan dugsiyadan dhiganeysay iyo guud ahaan ardayda reer Soomaaliland oo dhanba waayo falkan marka la erko goobtani waa goob waxbarasho waa goobtii la doonayay muxuu ahaa in laga soo saaro hoggaamiyeyaasha iyo muxuu ahaa dadkii wadankan wax ka noqon lahaa runtii anigu waxaan fariin u dirayaa ardayda ardayda waxaan leeyahay dugsigaana arkaysan jamhuuriyadda Soomaaliland baale jamhuuriyadda Soomaaliland haday leedana Soomaaliland marka laga hadlayo ma aha dhir iyo dhismayaal isugu geeyo waa dadka dadkana waxa ugu qiimo badan ardayda wax baranaysa marka dugsigan Xaaji Mahad male Ismaaciil Cakuushna male Cabdiraxmaan male idinka ale waxaan ognahay oo ka dhareysanay in dugsigan ardaydi wax ku barata ay kamid yihiin arday berigii hore wax baratay caruurahoodii marka ay hawshano kale aad ku dhex jirto runtii dugsiga adiga ah leh cidi kaama xigto de gurigaagi ama flashkaagi aad ku seexanaysay inaad googeyso ma aha waxaan aad ardayda uga codsanaya in arriga raali gelin ka bixiyaan qaladkaas uu dhacay si kala loo dhigi lahaa ma runtii qofkeena wax qabteena sida ay walaalada hore sheegeen runtii in lagu amaano ayaa runtii aad iyo aad u mudan in runtii lagu taageero ayaa runtii aad u mudan mana aaminsanayn farqi u dhaxeeyo iskuulada dawladdu ay maamushay kuwa gaarka dhamaantii waa wada iskuuladeenii wixii inaga khaldan hadii ay jirtana ee binaadan baynu nahay ma wada saxnaan karnay qaabka runtii wax loo saxaya runtii sidan maaha ardayda fariintan u direyna waxa weeye ardayo hadii aan goob waxbarasho jirin mustaqbal aad igsataa ma jirteen ardayo hadii aanu macallin jirin waxaad u socotay maad gaadheen ardayo wixii aad ugu talagashay mustaqbalka inaad noqoto dalkaaga dadkaaga iyo diintaada baad ku anfici lahayd waxay ku jiraan goobaha waxbarasho iyo macallimiinta adeega waxbarasho idin fulinaya xukuumadda Soomaaliland waxaan iyadan u soo jeedinayaa goobaha waxbarasho waxay u baahan yihiin ilaalin gaar ah mid gaar loo leeyahay iyo mid dowliga labadaba waayo labaduba waxay bixiyaan adeeg waxbarasho
qaranka waxay u hayaan shaqo aad u weyn. Waa Idris Bershiye, Telefishanka Universal, Hargeysa. Waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo ah Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu magaalada Burco uu kaga qayb galay bandhigga laba musharax oo u tartamaya doorashooyinka Soomaaliland. Cali Daahir Boosa ayaa warkaasi waxa uu inaga soo diray magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ah Injineer Faisal Cali Waraabe, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda harimo sharafeed ah laguna shaacinayay musharaxiinta kale Cali Salebaan Maxamuud oo taagan golaha wakiilada iyo Cabdisalaan Cali Muuse oo taagan golaha deegaanka degmada Burco. Beelaha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi ayaa u qoondeeyay inay ka tartamaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid, waxaanay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee laastay inay Soomaaliland ka dhacaan dabayaaqada bisha May ee sanadkan 2022. Mas-uuliyiintii madax dhaqameedkii iyo marti sharaftii ka hadashay munaasabadaasi ayaa bogaadiyay beelaha soo xulay labadan musharax. Dhankoodana musharaxiintaasi ayaa ballan qaaday inay u adeegi doonaan bulshada. Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka u cid oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faisal Cali Waraabe. Halkan waxaynu ku shaacinaynaa oo maanta u qabanay xalfadan laba nin oo ka sharaxan labada beelood ee walaalaha ah ee ah reer Beyla Faarax iyo reer Faaya Faarax, labada xildhibaan oo kala ah Brosofor Cali Salebaan Maxamuud iyo Victor Cabdisalaan Cali Muuse. Labada inan Brofeser Cali Salebaan Maxamuud iyo Victor Cabdisalaan Cali Muuse aan markaa u farraxnay labada golad, waxaan maqa Ilaahay subxaana wa taala ka baryaynaa inuu markaa waxa weeyaan ku guuleeyo rabitaanka iyo beesho markaa waxa weeyaan dalabkeedaba. Waxaan ognahay hooyadii ama cuqaashii labada musharax halkaa ku qoran, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa intaa u samirteen iyo hawsha. Ardayga Gaashaanbuur, Axmed Beyle iyo Faahiye, waxaanu kuu keenay afar xubnood. Labadaa maanta aynu shaacinayno waa labadii adeerada ahaa sad dheeraada bay wataan. Sideedda kale mid aanu codaynayn inuu aanay cod ka helayn ma jiro. Waanu tabcaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waana shaacintii maanta. Waxba yaanay kula fagin ragaan iifac noqonayna goortay fagaaraha tagto ee foodka la istiriyo. Faska Beyle iyo Faahiya ii fadhiya meel. Dhallinyaro runtii aqoon leh oo yacnii ah doctor iyo yacni professor aa aqoon u leedihiin oo weliba xusbiga ka tirsanaa ayaanu ku keenay. Waxaan soo dhoweynayaa labada musharax. Waa laba nin oo aad mutacallimiin waas. Cali Salebaan Islaam, laba aqoonyahan weeye, labada aqoonyahan waanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Cali iyo Fisaalka, maalinta codka inoo badana kawasa tartamay wana la isgarab taago. Wageesiyadii aan lahaa guusha maanta ee kala go'aa diin lahaa ee gacan siiya wageesiyadii gobol uteegnayay. aan ku guuleysto golaha deegaanka degmada Burco, waxaan kor u qaadi doonaa fayadhowrka magaalada, waxaan dhisi doonaa ama ka qayb qaadan doonaa dhisidda wadooyin cusub, dayactirka wadooyinkii hore, la dagaalanka musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo tahriibta. Waajibka iyo hawsha aadna saarteen waxaan kuwa idiin og oo markaa hawsheeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeedana aan nagala xisaabtami doontaan. Ma noqon doono kuwa ka tahriibay gobolkooda, ee insha allah waxaan noqon doonaa tiimka xisbiga cadaaladda dalal ka soo baxaya, kuwa xafiisya ka furta gobolka magaa madaxda Burco oo bulshada uga adeega oo baahida bulshada kala socda oo dareensa waajibka iyo farta u codaysaan insha allahu oo xaq iyo xuquuqda uu gobolku leeyahay iyo ta qaranba ka shaqeeya ayaanu insha allah noqon doonaa. Aad iyo aad ayay u yihiin dadkii aanu soo xulanay ee aanu soo sharibnay. Marka ugu horreysaba annagu waxaan wax kastaba horumar ka siinaynay waa tacliinta weeya. Professor Cali waxa weeye maanta way u ahaatay. Waxaan idin caddaynaynaa inaanu gabco furan ku soo dhawayn ku aqbalay musharaxnimada labadiina musharax. Raggaa keenta dalkay u hiilinayaan aqoon baa doonaa ka baxsa qabiil insha allahu tacaala. Raga waa mid ka aqbalay insha allah way soo bixi doonaan. Cali Daahir Maxamuud Boos, TV Caalamiga Universal, Burco. maadsanid daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu gun iyo gabagabaiyo gunaanad u ahaa warkii t v-ga universal oo si toosa idiiga soo gudbinaya studiaha t v-ga universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayay anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseen aan iyo asxaabtii kala duwanayd ee studioga t v-ga universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idinkaga tagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.